Wasiirka Arrimaha Dibadda ee waddanka Iiraan, Maxamed Javad Sharif, ayaa si weyn u dhaleeceeyay dilkii madaxii ciidamada xulka ah ee Al-Qudus, Jeneraal Qasem Soleiman, iyo ku xigeenkiisii Abu Mahdi Al-Muhandis, iyo saraakiil la socotay isagoo ku tilmaamay falalka Dhaxysa. Dilka sarkaalkani ayaa sare u sii qaaday xiisadda siyaasadeed ee u dhaxaysa dowladaha Maraykanka iyo Iiraan, waxaana xukuumadda Tehran wacad ku martay in ay jawaab ka bixin doonto dilka Jeneraal Qasem Soleimani. Sidoo kale, hogaamiyaha ruuxiga ah ee dalka Iiraan, Ayatollah Ali Khumeini, ayaa sheegay in dambiilayaasha oo ula jeeda dalka Maraykanka ay sugayso argudasho ba'ani. Geesta kale, saraakiil ka tirsan Pentagon-ka ayaa waxa ay sheegeen in dilkan uu amray madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump, iyagoo intaasi ku daray in ay beegsigoodu ahaa Soleimani iyo xubnaha la shaqeynayay. Dhinaca kale, dowladda Iiraan ayaa heegan buuxa gelisay ciidamadeeda kala duwan iyadoo cabsi ka qabta inay weerar kaga yimaadaan xoogaga Iiraan iyo kooxaha hubaysan ee gacansaarka la leh dowladda Tehran. Safaaradda Maraykanka ee magaalada Baqdaad ayaa ugu baaqday muwaadiniinta Maraykanka inay si degdeg ah uga baxaan dalka Ciraaq. Sidoo kale, Bariga Dhexe guud ahaan ayaa laga dareemayaa fujignaan badan iyadoo ay Cirka Isku Shareertay sixirka lagu kala iibsado shidaalka, arrintaasi oo ka dambeysay xiisadda siyaasadeed ee haatan taagan.